halkan waa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle muqaalkan aad arkaysaan waxa isku jiraan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar si gaar ah dhalinyarada magaalada iyo sidoo kale odayaasha iyo wax garadka magaalada Jowhar ayaa is soo abaabulay waxaana mashruucan ay ugu magac dareen barnaamijka iskaashi bulsho oo ah iska wax u qabso dadkan aad arkaysaan oo badan dhalinyaro waxa ka go'an inay dhistaan magaaladooda maadaama magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle wadooyinkooda qaarkood ay yihiin kuwo burbursan dadka mashruucan soo abaabulay waa sida arkaysaan dhalinyaro iyo odayaal isugu jira waxay baaqay fariin dheer ay u direen dadka ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle si gaar ah magaalada Jowhar kuwaasoo ku dhaqan gudaha deegaanada Hirshabeelle guud ahaan Soomaaliya iyo dalka dibadiisaba fariinta ay dirayaan ayaa ah in laga saacido mashruucan si ay u qurxiyaan bilicda iyo wadooyinka magaalada Jowhar waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada mashruucan wada iyo odayaasha oo la hadlay warbaahinta waxaana hadaladooda ka mid ah waxaan maanta isku nimid galabta ah barnaamij la yiraahdo iskaashi bulsho ee soo abaabushay dhalinyarada xaafadda ayagoo u istaagay inay xaafadooda quruxsadaan saad arkaysiin argo yar aan ku maamuusnay wadadeena annagoo rabna inaan ka qabano hawl weyn wadada godadkeeda inaan toosino aan qurxino bilicdii magaalada aan soo celinno dhalinyar u istaagtiyaannahay waxaan rabnaa in bulsho weynta degmada Jowhar ay u kacaan qurxinta deegaankeena annaga waa bilownay aasaas baan nahay bees aan nahay waxaan rabnaa in la sii dhammaystiro hanaanka aan bilownay waxa waaye dal dadkiisa dhisto cid uma maqna ceel uma qodna hadda waa bilow bilow fiican baa hadda noo socdo kadib waxaan u gudan doonaa inaan garoomada magaalada wax ka dhisno oo la dhisi waayey hadduu alla cidmo insha allah wadooyinka naftirkooda waxbaa ka qabanaynaa sida aan hawsha ku wadno xawliga ay u socoto waxaan rajaynayaa inay ilaahay noo fududeeyo hawl fiican baa noo socda dadaalka ay wadaan dadkan isxilqaamay ee deegaanka ah si gaar a magaalada Jowhar ah ee isugu jira dhalinyarada iyo odayaasha wuxuu ku soo beegmayaa xilli magaalada Jowhar ay ka socdaan dhismayaal badan iyadoo la filayo bilicda magaalada in sanadada soo aadan isbeddel weyn laga dareemo maamulka Hirshabeelle bilihii u dambeeyey maalmihii u dambeeyey wuxuu wadaa qorshayaal gaar ah taasi oo lagu dhisayo garoonka caalamiga ah ee maxamed dheere ee diyaaradaha ee magaalada Jowhar dadka Jowharna waxay u muuqdaan hadda inay soo baraarugayaan kuwaasi oo doonayo in si iskooda ama maamulba ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaane inay dhistaan magaaladooda Jowhar Jowhar waa xarunta maamulka Hirshabeelle waana magaalo bilic iyo khayraad uu ka muuqdo taas oo haddii bilicdeeda dhismayaasheeda uu sii qurxanaadana ay noqon karto magaalo ka mid ah kuwa magaalooyinka Soomaaliya ugu bilicda qurxan.